مانتو ما انتو حاني لو جايا دور استعمال وادو استعمالي كرتيد قلقة تفاحة دنكة قرحن تاتيمها ايا مقاركاو داو فيديوغا بلاو إلا إيا دمات مات الحمد لله مرول بو الله سبحانه وتعالى يا ايه مهد إسكاله بسم الله الفتاح العليم والصلاة والسلام على رسوله الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اهل يسحاب

maantana waxaan rabaa dhowr isticmaal oo loo isticmaalo qalka tufaaxa iyo dhanka qurxinta hadii aad jeceshihiin inaan kasoo hadlo dhanka caafimaadka ee qalka iyo qal waxtarkiisa eybta omnta igu soo qora markaatina vido kal ayaa kasoo samen ha laa subaan aaaraal kanomana waaaila wadaagaa dhowr isticmaalood oo aad muhiim u ah oo jirkaaga iyo timahaagaba aada u anfacayo isticmaalka ugu horeeyo waxa waaye qalka in uu timaha agoolka ka saaro agoka qofyamal amaba qolafta aaoolka timaha looga saaraa waxaa sameyneysaa markii aad timahaaga dhaqatid ayaa waaa samensaa qalka ayaa waaa ku subaysa waxyar biyo kadibna tintaada ayaa ku masaajeynaysaa muddo n toban aqiiqo kadibna waa dhaqeysa sidoo kaleeto isla timaha timaha b kiisa ayaad ku saxeysaa amaba dhanaanka tinta ayaad ku saxeysaa sidee ugu saxeysa waaye timahaga b kiisa wuxuu u baahan yahay dhanaan jirka oo dhan sidaasoo kale dhanaan macaan wax walbuu ubaahan yahay marka waxaa sameyneysaa asigane haddii aa rabtid timo qurux badan oo adag oo dhalaalayo oo hadana si fiican u baxaayo oo nadiif ah waxaa sameynysaa sidoo kaleet ama shaambadaada ayaa waxyar ku qasaneysa amaba sidi o midkii ad isaga daawensa ogoolka amaa taxobta oo kale ayaasamenbisii sa. halmaraasameyn kartaa xil walbatimaagadhaan siaasameynkartaa adiga ayykugu xirantaa isticmaalka kaleeta xigo waawaaye wejigaaga toonar ahaan ayaa u isticmaaleysaa biyo ayaa ku kafiifinaysaa dhowr dhibic qalka tufaaxa ayaa qaadanaysa kainbiy ay ku darkadiba wejigaaga ayaa maro kula marinysa amaba suufsidaas tonar ayaa ka dhigatay sidoo kaleet wuxuu u fiican yahay nabraha nabrahaaga haday duleelin oo duleel laheen way ka caawinyn bakteeriad duleel leedahay amarsan sababtoo ah eh, waxaa laga yaabaa wa dhanaankaas iyo isitkaas eti inuu wejiga ku huriyo isticmaalka kaleeta xiga waxaa waaye qalka tufaaxa in aad ku cadeyn kartid ilkahaaga sidee uga cadeyneysaa dhowr qaabood ayaa jiro qaab anigoo sameynaya ayaa idinsoo gelinayaa qaabkanetin afka ayaa idinkaga sheegay qaaban waawy ilkaha ayaad ku dhaqaysaa amaba afka ayaa ku dhaqaysaa waa ku luqluqansaa waxaa sameynysaa qaadada yiriista ee shaaha ayaa soo qaadaysa kadibna biyo ayaa ku dul dareysaa kadibna muddo san daqiiqo a ayaa ku luqluqanysaa hana laqin oo iska tuf markaasti mark aad ku luqluqatid dibnmrcabr sugtidn marka markaas rumeysoadi kaleet islamarkii ilkaa waaa laga yaabaa wa inay dhibaato u keento halka ilkahaaga markaa u isticmaaleysidna markay ugu badantahay bishii waa labo jeer inaa isticmaashid amaba hal jeer oo keliya sababtoo ah e. lafaha ayy cunaan balse faaiido way ku siinaladaa iska badisid maadaama aasid badan ku jiro maxamilay wax walba oo iska badisid meesha faaiidkaa siinlayen dbaatayku gysticmaalka kaleeta xigo waxaawaaye in aad jirkaaga uga baabi'in kartid xididaha amaba strac marketka waxaa loo yaqaano amaba cidilibaaxa ayaad isaga baabiin kartaa sidee isaga baabiinwaaasoo qaadansaa qaxwe ama gaxwo qof walba siduu u yaqaano mida bunka ah eh, ayaa soo qaadaysa amaba qaxwo turkia hadaa heleysid ayadana way kasii fiican taay iyo aliyo saytun aaa isku daresaa isbuuci labo jeer ilaa sedx jeer ku masaajeynaysa meeshii markaas xididihii iyo wixii kasoo taagnaayeen kadibna adiga ayaa arki doono marka muddo isticmaashid natiijo aad i aad ku raaligeliso marba markii ka dambeysana isbedel badan ayaa ka arkeysa ugu dambeynti waxawaaye sida aad lugahaga batri aad oga dilikartidaatufaaxaside lugahaaga bakteriada aa oga dilysa hadii aad tahay dadka lugaha kasoo shiiro waxaa sameynaysa khalka tufaaxa iyo cusbada badda amaba cusbada himilaayo ayaad biyo qandac ku shubeysaa iyo koob khal ah sidoo kaleetana jirkaaga xitaa markii aad lugahaaga ku radisid sun walba oo jirkaaga ku jirtana way ka beesaa muddo saacad ilaa iyo nus saac markaas sida adiga sabarkaaga u yahay ama aa u sugi kartid ayaa u sameyneysaa sidee ku dooran kartaa qalka tufaaxa ah midka saxda qalka tufaaxa midka saxda waxaa ku dooran kartaa marka ugu horeeyo qalka tufaaxa in qaab ceeriin ah loo qamiiriye mida kalena in ku jirin maadada alkolada ah inaysan ku jirin sidoo kaleetna in aan la filter gareenin amaba la miirin iyo sidoo kaleeta inay ku qornaato wit motertaasoo ka micno tahay inu vytamiinadiisa iyo mineraaladiisaba uu wato tufaaxi markaasi ti laga miiray amaba laga qamiiriyey aada iyo aad ayuu muhiim u yahay waxa markaa dooraneysid in aad natiijo fiican sida aa u heshid wax sax ah aad dooratid marka apple syde fineger marka uu ku qoran yahay shirkadee rabta ha ahaato balse sabirkan halkan idinkaga muuqdo ayaa inta ugu badan shirkadan ayay dadka sheegaan amaa ay faaliyan lakin like muhiim maahan shirkad walba ha ahaatoancraba she... no ha ahaado hadii afartan shey uu leeyahay hadii qaab ceeriin ah qalka loo diyaariyay ama loo qamiiriyay haduusan filtareysneyn iyo hadii vytaminadiisa iyo mineraalkiisa oo dhan oo laga soo saarin witmother ay e ku qoran tahay iyo sidoo kaleeto hadii uu aalkolo lahayn إن تبا واسو قادن كرتا أو نتيجة دا مركز أديق ربتيد أيو كسينا يا وح والبناء وح لكن مانتا ما استعمال إسلام مانتا ما نتيجة هلا مجرطة أم بدينا كسلين تحبيب كان صلى الله عليه وسلم هبين كجمعها أوردن إيمان إنت جمعها أوردن لا تكف إذا سو إن أتأخر الكهف كان فا إذا سو مان إنت جمعها دو سبحان وتعالى عافمات كوكو سعد ساعدة دعاء لا أجيبو مرول بن قيرك كود دا دال سيدو مركزيت الدنيا إي أخر بأت أوكو لي ستيت وكومات سانتاي فيديو غان هادي أنت نلصو غارتي دا ودا دا, دا انت ان فيديو غان فيديو لما تاكو كل مانا نحايدين كتاقيا نبط السلام ايه عليكم ورحمة الله وبركاته سيداز امان الله